السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعلى ولكن داود يلمل والبعد جوكتان قدو بضا أدوارك لكم مغلي دونتان لوحا كميدا دقال قرر ايا كسعودا وقويقا قبلك أوروميا عالكاس جمادا حرينتا أوروميا شكتين اكو حاسوقيكم ولنكونوا عيدا كاملتريا دلك إيتوبيا ويافر إلى واتنك ساعي قدن بيزيد ولد فضل هالك إيتوبيا يكاول قلسي وقويقا قبلك أوروميا وكلا قبلك والكتا يالا الشيقين عيدا مدى تقريقا اي حوك كسو قلان روكاس ايضا ملشياد احمارا يملتريا دلك إيتوبيا اي سلقيوه وين كلهم قبلك والكتا قبلك اسوها قبلك القمر سيهاي ودحيا احماراتيا تقريقا عصي اشي تيبال فيا واحد كمراي إننا مرنا دجالك جوجندو إلا يدنا إذا ما ندخل كاسي كوسو إننا كبحين سوق على تي بيا لمشي وحكة صرت ودالك ودا حيا دولة فضل هالك حوجة تجريجا إننا إذا كاسو جدا تجريجا كوسو إننا ودا هالك كاسو وعمل أنا كاسو بعيدونين سوق على دولة دجال كاسو مالنا وحكة صرنا مظاهرات يحوجنا ولقى سور جلو معمول كان مصطفى محمد عمر أيضا إذا ما ذا ليو بوليسكا لشجع إلى دلك جيستين قبل كافا فلا قطب العصي قطب كلا فافا سنة يا برنامج كنا كفر عن غيرنا برنامج كوا حاجة لك يبقى يا صاحب جوا على ولا سوي إلى أيده وقدم يا محل أيده وقدم يا دلك يتوبيا يا سياسة عكرنا ولد ولديان كقطع أنا مظاهرات يا لقى أبونا يا ولديان كقول هم بس لو كنا مجانا جيجا يا لقى سوشيال دراك مظاهرات وكجرو أيام حالات الديان كان مدير حد هذا وكعسنتاي وعلى سدو محاودن بحالات إيتوبيا دجالات ولا هالكبا كسي سعودان عن فرتي تجري ولا دجال كبا ودان تجري قد دجال حجم بيروان لكو قادة من الرجال كأعمارا ورمان سيد كلا قولي شجرة حال كإيتوبيا لما كل سودو دبو حالات وعكرنت على لا مال وحجم فرق سياسة دي وعركس كل سرير إذا بالسدو وعلى محاودن بي إن شنو عاد بعض ما سنتاي إن تجان كصومالي ذهدين وكور إنه إن مانتا وحاك جري إن تضاغيو آد أبان فواسي وحاب لو ذي مانتا مظاهرة ديو ميريكا لدوين أيانا كسعلان إن سيدوك العيدة مدى ليو بوليسكا أيا لبا إن dan yara oo yaani in sidoo kale to in ciidamada riyo booliska ayaa toogashay laba dhalinyaro ah kuwaasi oo kasoo jeeday degmada aw bare marka sidoo kale to magaalooyinka agaarkada wax ka socdo mudaharaadyo looga soo horjeeday dilkii looga istay dhalinyarada iyo sidoo kale to maamulka Mustafa Maxamed Umar oo aad loo taageersanayn ama ay dadku intooda badan hadda dowladanka Soomaalida ay kasoo horjeedaan waxaana jirto sabab badan xalayta halkan aanu ku soo faafaynay oo yaani ka mid tahay abaaraha iyo wax qabad la'aanta uu ka sameeyay iyo sidoo kale horumar la'aanta ka jirta dowladanka Soomaalida iyo sidoo kale to arrimo kale ayagana la xiriira maamulka oo ayna ka jirin cadaalad dhexdiisa marka waxaad moodaa in mudaharaadyadu ay socon doonaan inta maamulkani ama isbeddel uu ka dhici doono dowladanka Soomaalida dadku hadda waa sida ay u bilaabeen baad moodaa mudaharaadyada walow ciidamada booliisku ayagu ay soo istaajiyeen halkaasina laga maqlayay saasta dhawaaqeeda oo lagu kala ceydinayo dadkii mudaharaadyada caawa ka waday magaalooyinka aw bare iyo sidoo kale magaalooyin jigjiga laftirkeeda waxa la sheegayaa in ayada laftirkeeda abaabul weyn uu ka jiro oo dadku ay isku soo bixi doonaan meelaha ay u maleeyaan inay ku mudaharaadi karaan dawladda Mustafa Maxamed Umar waxaad moodaa hadda culays badan inuu soo wajahay ayadoo moodid inay federaalku korka ka daawanayaan siyaasadda cakirada dawladdeenka ka jirta hadda maadaama ciidamada liibooriska bilaabeen inay dadka si toos ah u toogtaan cid kasta oo xukuumadda ay kaga shakeen ay madax ka gooyaan malasidii kala Mustafa Maxamed Umar mudaharaadyadan iyo dilalkan hadda ay ku bilowdeen waa sidoo ku tagi lahaa malasidii kala Ilaal Cabdi Ilaah waqtigu baxay Arweyn gobolka qorax ay inuu dil ka geysteen dil laba filan oo gabadh yar loo geystay iyo odayaal markii Cabdi Ilaah uu ka sii dambeynin cagaar malasidii kala wadada wax ka saare horta dilka la leeyay dadka raidka la leeyay la iska tooganay bilaash macallaanta waa tii xilligi Cabdi Maxamed Cabdi Cabdi Ilaah xilligiisii dadku ay diidanayaan mudaharaadyada laga sameeyay iyo sidoo kale to isbeddelkan hadda uu ku imaaday cagjar lagu keenay hadda hadii arintii ama dhabihii Cabdi Ilaah uu qabtay ninka la yiraahdo Mustafa Maxamed Umar khasab waxay noqon doontaa in isbeddel uu ka dhaco dowladanka Soomaalida loona dooranin in dad ay bilaash macna la'aan arrimo la sixi karo ama dadku inay mudaharaadaan xor ay u yihiin
oo ay sheegeen aragtidooda ay ku cabiraan in yani in waxa ay tabanayaan in mudaharaad ku cabiraan aad ayuu fiican tahay in waan arinta in kulita ee dimuqraadiyadda lagu gaari karo laakiin qofkani muxuu u sameeyay sidan haday dhacdo oo in qofkiisa u dhaqaaqo ama mudaharaad sheego ama barabulsho wax ku soo qoro hadii xabsi iyo dil lagu raqo ee isbeddel meesha kama dhicin ee meesha waxa isbeddelayoon diktatoriyadii lagu sheegay Cabdiilay unbaa haddana halkeedii ka sii socoto in wax isbeddelana ilaa xilligan ma muuqdo sidoo kale waxa la hadaan ka soconaa deegaanka Soomaalida oo xagga YouTube ee kala gudubno jamhadda xoreynta Oromiya ayaa waxay sheegtay inay waqooyiga zona ee Oromiya loo yaqaan dhulkaas in ay ciidamo military ee Ethiopia aad u tir badan ay dagaal kula gashay halkaan ay guulo waaweyn ka gaadhay ciidamo badan halkaas ay ku qabtay ay soo bandhigi doonto een dagaalkaas waxa la sheegay gobolka Oromiya inuu aad u soo xoogaystay saacadaha ugu dambeeyay ciidamo badan oo military ah dhulkaas lagu baabiyay maxaynu kala soconaa een horta zone 2 iyo sidoo kale to een goboladan lagu muransan yahay een dagaalo badan ayaa halkaas ka socdo een ururka xoreynta Oromiya dagaalo waaweyn ayay qaadeen maanta ilaa iyo shalayto een ciidamada tir badan oo tabarra ayay u soo xireen een mana markoodii ugu horeeyay een ururkan TPLF laftirkooda een abaabul xoogan ayay wadeen maanta ilaa iyo shalayto een waxaan la arkay ciidamada tir badan oo ayagana laga soo daabulayo dhinaca iyo gobolka Tigreega isku soo duudub xaaladda dalka Ethiopia marba marka ka dambeysay waxay si gelisaa jawi een ka duwankii hore een ayadoo la rabay in wada hadalladu ay meedho dhalaan ama inta hatta sansaanka nabada inta u muuqday wada hadalladii hawlaha loo socdo inay dagaaladu istaagaan ilaa xilligan ma jirto meel dagaalku ka istaagay meelaha dagaalkooda sidii buu uga socdaa een ciidamada dawladda federaalka Itoobiyaana abaabulkoodu ma yaro een ciidamada cirka laftirkooda een duqeymo ayay goos-goos ay ka geysanayaan balay gobolka een Oromiya oo loo geysiriyo xoog oo wale waa markii ugu horeysay oo dawladdu ay tilaabo ka qaado ururka een xoreynta Oromiya marka een dalka Ethiopia een uu qiiqaya uuna gubanaya een caalamkana waxaad moodaa inuu daaqad ka daawanayo oo xaaladda dalka Ethiopia bal sidii ay ku dambeysay ama Abiy Ahmed een uu u xaliyo inay rabaan inay ogaadaan laakiin een waxa jirto wadamo badan oo ay laftirkooda isku dayay inay xaliyaan xaaladda dalka Ethiopia laakiin dhinaca dawladda federaalka Ethiopia tanaasul kama muuqdo dhinaca ururadan dagaalamaya laftirkooda ayagana tanaasul wali ma jirto meel laga soo sheegay marka dalka Ethiopia een dhibaatooyinka halka ay ka socotaa een waxa jirto een dad aad u tir badan oo ka barakacay deegaamada lagu dagaalamay kuwaasi oo gaaray een Bishangul Gumus een hay'ada UNHCR ayaa sheegtay in ay halkaas ayadana musiibo weyn ay ka jirto oo dadku wali ay soo qaxayaan xariiqii ay ugu talgashay 20,000 in ka badan lagu talgalayna ay buux dhaaftay een waxaana dadka inta badan ay ka soo qaxayaan dhinaca gobolka gobolada lagu murisan yahay Walked iyo sidoo kale gobolkan een Oromiya ayagana dagaaladu ay ka socdaan marka labada dhinacba dagaaladu wali way socdaan dawladda iyo een dhinacyada kalena wali guulo ayaa la kala sheeganaya dawadayaalad iyo aad badumaad santiinkaasi wuxuu ahaa wacar oo nala socodsiinay barnaamijkeena ayna ku falanqeynaynaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono nabadgelyo